intayna daawanaysa iyo idinkaba waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyadeedii helay. Maanta ay taariikhdu tahay 15 Shawaal 1444 Hijriya oo waafaqsan 6 bisha 6 2020. Anigoo la xiray magaalada Burco layga soo qabtay taariikhdu markay ahayd 17 bisha 4 2019. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Laka alxamdu yaa rabbu xataa tarda, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi karan. Waxaan idiin sheegayaa haddaad isweydiinaysaan qaabkan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sowdayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yacni waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Cirro oo runtii ku dadaalay inaan xorriyadeedii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna siideyntadeen ugu dambeysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi aqbalaada uu ka aqbalay inaan xorriyadeedii helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyadeedii helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay, oo ku taamayay, oo rajaynayay mar un inaan xorriyadeedii helo. Waxa jira dad iyo aan la garanayn oo dacalada caalamka jooga, oo aan magacyadooda la aqoon, oo khayri weyni rajaynayay, oo garab istaag weyni muujiyay intan gudaha ku jiro. Ilaahay baa kuwa og, Ilaahay baa kuwa og. Waxaan mahad celinayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyay, ee arrimahayga ka hadlay, kuwa Wadaniga, hay-adda xuquuqda kuwa Wadaniga sida hay-adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo qaranka iyadana waan mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International, Munadamat Alcafwa Adawliya iyadana waan u mahad celinayaa, hay-adda Human Rights Watch iyadana waan u mahad celinayaa, baarlamaanka midowga Yurub oo arrinkayga ka hadlay isagana waan u mahad celinayaa. Jeel baan ka soo baxay, waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen. Waxaa jira dadyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaydii muxuu ahaayey ee garabkayga ahaa, ee markasta muxuu ahaayey arrimahayga ka hadlayey, ee arrimahayga markasta muxuu ahaayey idinla wadaagayey. Ma ilaawi doono, waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaara xusaan diidaya. Ma doonayo maanta inaan hebel idhaahdo, haddaan hebel ku bilaabo hebeladu way badnaanayaan. Maanta waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan intaa ku soo koobo. Waxaan si gaara oo aan ilaaway oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday, oo runtii iyadu xidhnayd anigu maan xidhnayn. Hooyaday baa xidhnayd, waxa weeye Burco ay ka imanaysay, halkan ay igu imanaysay, waxa weeye garabkayga ahayd, ehelkayga, waxa weeye sida ay igu samreenna, jazahumullahu khayr. Maanta anigu halkan waxa weeye hadal argoosiya ama hadal maaga ka odhan maayo. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yacni marxalada aynu ku jirno iyo xaalada aynu marayno waa marxalad muxuu ahaayey ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno. Waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuun baana dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimi, bal xagga hore aynu muxuu ahay u socono, inagoo isdoosinayna, inagoo isla talinayna, inagoo aan aamusayn, laakiin waxa weeye wixii hore way tageen. Waxaanan jeclaan lahaa inaynu muxuu ahay aynu halkaa ku soo koobno.